شان يلا باتن كي بشي سيداد لباتن لباتن يصده او اي لوميين عيدا مدى ملتاريغا سومالي لان فريسي مدي اوغو مهيم سنة سيدا اوكا لنا قعانتا لغا قرد غي سراكيشي اوغو سرريسي ايو محابيس ترابدن دعدا دي حانون كبادنايد اي جبهاد بورتا قعان لباح اي كل اي ساي عيدا مدى بوليسكا سومالي لان لبا ايو طبان كي بشي سيداد لباتن لباتن يصده muranka iyo ismaandhaafka doorashooyinka oo dhawaaqa kaliye ay maqlayeen degaha shacabka Soomaaliland ah oromada oo ku soo biirtay beelaha ir Soomaali iyo hadalhayn xoogan oo ay ka dhalisay geeyiga Soomaalida huwanta iyo xulufada bariga Soole isbarkan oo guulo lama filaan ah ka gaaray Soomaaliland hase ahaatee ay guul darrooyin uga dambeeyeen kuwani waa dhacdooyinka ku dhex jiray sanadka 2023 iyo 3 ee sii galbanaya waxana aynu dib ugu xasuusan doonaa warbixinteenan waxa uu ahaa mid ay Soomaaliland iska mooseeyso duufaanna siyaasadeed oo aan dhamaad lahayn iyo kuwo colaade sanadka sii galbanaya ee 2023 ayaa waxa ku jiray dhacdooyin taariikhda galay kuwaasi oo ay shacabka reer Soomaaliland ka sheekeyn doonaan boqolka sanadood ee fooda inagu soo haya laas aanood ayaa ahayd geeyiga Soomaalida meeshii ugu hadalhaynta badnayd sanadkan halkaasi oo ay fooda isku dareen ciidamada militeriga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo isbaahaysiga huwanta magaalada Laascaano oo xilligaasi aan awood buuran lahayn hase yeeshee gadaalka xoogaysti soo deyntii garaadada iyo shir uga furmay magaalada Laascaano ka bixitaankii ciidamada militeriga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo soo ifbixii saldhigii hadalhaynta badnaa ee go'cade ayaa ahaa sirmasiyektooyinkii ay sameysay Soomaaliland ee dib laga diiwaangeliyay waa awood sheegashada ciidamadii huwanta oo ciidanka militeriga ee Soomaaliland oo ahayd wax sunnaha noloshiisa ka mid ah iyo magaalada Laascaano oo uu si joogto ah ula wareegi jiray hase yeeshee lagu amri jiray inay dib uga baxaan ayaa iyaduna ahayd halal kale oo sheegay Soomaaliland kuwaasi oo la diiwaangeliyay dirirta ayaa ka bilaabantay bishii 2023 oo ah sanadkan sii galbanaya ee dhacdooyinkiisa aynu xasuus reebka u samaynayno magaalada Laascaano oo ah xarunta gobolka Sool hase yeeshee waxa ay soo afkooday 25kii bishii 8aad ee 2023 oo ay jabhada Laascaano si rasmi ah ugu dhigeen gacanta fariisimada ciidanka militeriga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iskaga baxay hase yeeshee waxa intaa weheliyay dhacdooyin shacabka reer Soomaaliland aan qalbiyadooda ka go'ayn kuwaasi oo ahaa in saraakiishii ugu sarreysay ciidanka militeriga Soomaaliland iyo sida oo kale maxaabiistii ugu tirada badnayd laga qabsaday sida oo kale waxa intaasi dheeraa inay lumiyeen fariisimadii duleedka Laascaano oo qaybo ka mid ay ahaayeen kuwa deegaamada Soomaalida ugu hadalhaynta badan sida go'cade guushani oo ay si lama filaan ah u gaareen huwanta isbarkan ee magaalada Laascaano ayaa waxa uga dambeeyay guul darrooyin dhowr ah kuwaasi oo ka dhigay dhammaanba halgankoodii halbacaad lagu lisay waxana kowka in deegaamadii ay doonayeen ay noqdeen kuwa aanay lahayn iyo sida oo kale inay laba degmo oo keliya gacanta ku hayaan kuwaasi oo aan noqon karin maamul goboleed ka madax bannaan Soomaaliland intaasise waxa ka horreysay jabhadii beelaha garxijis ee gashay buurta gacan libaax oo muranka doorashooyinku uu sababay ayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland si xun u laysay 12kii bishii 8aad ee 2023 waxana ay ahayd dhacdo kale oo aan fariir iyo afkala qaad ah shacabka Soomaalilandna ay ka sheekeyn doonaan sanadaha fooda inagu soo haya waxa intaasi dheeraa beelaha irir Soomaali oo ay ku soo biireen oromada oo ah qoomiyadda ugu tirada badan geeska Afrika iyadoo ay hadalhayntii ugu ballaarnayd ka dhalisay geeyiga Soomaalida taasi oo ilaa iyo hadda doodeedu ay ka taagan tahay guuldarrooyinka siyaasadeed colaadeed ee ay Soomaaliland marti gelisay sanadkii 2023 ayaa horseed waxa uu ahaa kala qaybsanaanta shacabka iyo muranka doorashooyinka kuwaasi oo ilaa iyo hadda ka taagan gudaha Soomaaliland aan xal waara oo lagu kala bogsadana loo helin siyaasiyiinta iyo hoggaamiyeyaashuna ay ku dadaalayaan sidii ay kursiga waddanka ugu sarreeya u kala riixan lahaayeen Soomaaliland ayaa 2-3 sanadood ay jirtay guulo iyo sida oo kale tallaabooyin taariikhi ah ku qaaday midnimo iyo wadajir iyadoo Afrikaan caan kaga ahayd nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo wadajirka dadkeeda oo ku qanacsana midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calanka tawxiidka la difaaciisa hase yeeshee sanadka 2023 ayaa u ahaa Soomaaliland mid kala taganaan iyo kala tafaraaruq badani uu ka muuqday xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa qaarkood aaminsan yihiin haddii aanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdixil ka hayn inaanay Soomaaliland ka gudubteen duufaanada siyaasadeed iyo colaadeed ee ay marti gelinaysay 2023.